kulanka wacyigelinta iyo isdhexgalka dhalinyarada koonfur galbeed ee maanta wajigay si koowaad laga dahafuray magaalada Baydhabo ayaa waxa uu ka shaqeyn doonaa degmooyinka Baydhabo, Baraawe, Afgooye iyo Marko. Waxaana ka soo qayb galay dahafurka qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee koonfur galbeed, qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale dhalinyaro aad u tiro badan oo laga soo xulay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Baydhabo. Mashruucan oo lagu magacaabo Bar ama Baro ayaa waxaa fulinayay ururka lagu magacaabo SWSYC iyadoona maalgelin uu ka helayay USAID-ka. Waxaana uu qayb ka yahay mashaariic fara badan oo USAID-ka uu maalgeliyo laguna horumarinayo dhalinyarada koonfur galbeed Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay xogayaha ururka SWSYC Cabdi Jibriil Aadan oo si aad u faahfaahiyay munaasabada ujeedkeeda. Mashruucan waliba ku saabsan yahay wacyigelin iyo meel raais waliba ka shaqeyn doona nabadda, sida dhalinyarada meel raais boqolki 75 dhalinyaro waliba kooyaan marna community-ga kooyaan marna waliba ayahan guud ahaan dalka geek waliba ayahan population-ka markii la sheegay 75 dhalinyaro marka saas dartii uu noo meel raais guud ahaan noo taageero ka helaana mashruuc oo creative ama Bar ama Baro oo support gareys USA ee sidii borka bisinka araga haytan waliba mashruucan ka shaqeyn doonaa magaalada Baydhabo caasimadda Kumeer Galka ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed, sidoo kale waliba ka shaqeyn doonaa magaalada caasimadda dowlad Koonfur Galbeed Baraw, sidoo kale waliba ka shaqeyn doonaa magaalada Marka ee caasimadda gobolka Shabeelada Hoose, sidoo kale waliba ka shaqeyn doonaa degmada Afgooye ee yana ka tirsan gobolka Shabeelada Hoose. Waliba nasiib aan weel dhadeen dhalinyarada gobolka Shabeelada Hoose iyo guud ahaan dhalinyarada magaalada Baydhabo in mashruucan fursad aan helin sidgobo mashruucan waliba ka shaqeyn doonaa maamul goboleed Puntland, Jubaland, Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, nasiib waliba aan weeldanay hadii aan ururka dhalinyarada Koonfur Galbeed Southwest Youth Council ama SWSYC waliba fursad aan helnay mashruucan waliba bilaawday December bilaawday 13 waliba ku guuleysanayeen isla bil hadal hadhaafay 20 qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ka soo qayb galay oo isugu jiray qaybaha bulshada iyo xildhibaano ayaa iyaguna waxa lagu farxo ku tilmaamay mashruucaha lagu horumarinayo dhalinyarada ee xilligan laga dareemayo deegaanada Koonfur Galbeed. Hay'adaha taabagelyaha iyo mashruucan taageerahay eedan mahadsinin mar walba mahadnagaana Koonfur Galbeed lankii irbada walamad asheenow waan hadhawaayana saas oo kale ururka guuleystay Cabdi Jibriil hoggaamiyaha uu meelana hor un socod wanaagsan ururka dhalinyarada isdhexgal bulsho iyo meel raayso Baro ama Baran oo meel raay waxbarashada ku saabsan ku shaqeeyahay geekana goobroku ana in meel raayis lan daahfura wali lana meel raayis eediyada ma santin sharafalatin meelis hadda ku wadan ku sii wada USAID Bar ama Baro barnaamijyada ee dadka kulli oo ka soo qayb qaatay in dhalinyarada maanta lagu caawiyo muddooyinka oo socon doona waxaan rajaynaynaa in isbeddel fara badan deegaanada laga arki doono dhalinyarada Koonfur Galbeed waxaa aad iyo aad loogu amaanaa inay yihiin dhalinyaro aad iyo aad u furfuran oo u wanaagsan oo shaqooyinkoodana aad si qurux badan u qabsanaya marka insha Allah tacala Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in mashruucan mashruuci lagu guuleysto oo noqdo phase 2-giisa iyo 3-giisana Koonfur Galbeed laga fadhiyo dhalinyarada naskooyaan banoono la dheela ciyaar saaxiibtana ma la sameeyay wali meel ku hoysay nabad lankigeega is banoono la dheeleen bare in is dilan adkaadas marka saaxiibnagaadaas aan adilan ku suge yeedana meel raayis yaana mashruuc qayb ku eeta hadii la ereeyada anaga mahsantin wali diyaarannaa ayd alaala ideeba digmidan Baydhabo leeturka BM wada wali diyaarannaa in si oo meel raayis shuruudan aan han dhawaayna waan la shaqeynaa marka way rajaynaa in oo mashruucanana dhalgalnaa doona dhowr sano ku dibna daa wal tarshey meel raayis way rajaynaa in haban ka doonna hadii Ilaahay raali ku noqdo wasiir ku xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo isagana gabagabadii goobta ka hadlay ayaa si gaar ah ugu mahadceliyay ururka SWSYC oo soo qaban qaabiyay kulanka iyo hay'adaha maalgelinaya waxaana dhalinyarada uu kula dardaarmay inay ku dadaalaan sidii aqoontooda kor ugu qaadi lahaayeen. Waan ku amaanayaa dadaalkooda anagana ka wasaaradda dhalinyarada ciyaar ahaan waxaan u taaganahay inaan garab siino dhinac istaagno xoogga saarno sidii dhalinyaradeenna aan u dhiirigelin lahayn u wacyigelin lahayn dhalinyarada asaagooda ee maamulada kale ka jirina ay uga dhex muuqan lahaayeen fursadaha la siinayo uga faa'iidaysan lahayn aad iyo aad u mahadsanid waqtigeeda kuma sii dheereynayo shuruucan iyo barnaamijkan
oo hay'ada USAID maal gelinayso ee raayidana ugu mahadcelineyna kuwan iyo kuwa ka badan waxa rajaynayna inay yimaadaan aad iyo aad u mahadsantihiin siraj sheysa qorbaahinta qaranka baydhabo.